madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ku soo xiray wajigii labaad ee shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kaas oo maalmihii la soo dhaafay ka socday magaaladaasi. Warmurtiyeed laga soo saaray shirka ayaa lagu sheegay in xal looga gaaray dhammaan tabashooyinkii laga qabay hannaanka doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna dhinacyadu ay isku raaceen in la aqbalo muddada halka sano ah ee loogu kordhiyey mudxilheenta madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagreen, iyadoona dhanka kale doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu qabanayo sanadkan iyo gudihiisa. Go'aanada kale ee laga soo saaray shirka waxaa ka mid ah in la go'aamiyey in odayaasha dhaqanka beelaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo xulaan muddada u dhexeysa bisha Noofeembar ee sanadkani ilaa iyo bisha Diseembar ee sanadkani xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyaga oo la tashanaya beelahooda si waafaqsan qodobka 37 farqadiisa 3aad ee dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashada gudoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa la go'aamiyey in la qabto inta lagu guda jiro bisha Janaayo ee sanadkani. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey xiritaanka wajiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa u mahadceliyey cid walba oo door ka qaadatay muddadii uu socday shirkaasi, wuxuuna sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed dhowaan ay ka bilaaban doonaan wajiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. waxaan soo gaarsiinay baaqii ama kumunikeegii ka soo baxay shirkii muddada dheer ee bisha iyo jarjarka ah ka socday magaalada Baydhabo, oo aniguna aan laba jeer oo markaan hadda aan joogaa ugu dambeysa aan soo booqday. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo degan oo muujiyey si xilkasnimo ah, muujiyey dulqaad aad iyo aad u badan, muujiyey maxaan ku iraahdaayey in ay u heelinayaan wax walbana ay u hurayaan nabadda iyo degganaanshiyaha deegaanka iyo dowladnimada. Waxaan sidoo kale aan aad iyo aad iyadana aan ugu mahadcelinayaa dalladaha la sheegay hadda halkan laga jeediyey ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ahaa, oo iyagana intii tanazul la suubiyey intii ugu badnayd iyaguna dhinacooda ka sameeyey, oo runtii muxuu ahaa dulqaatay, aqbalay in hore loo socdo wixii shalayna laga daawoobo. Dadka Koonfur Galbeed sida ay uga go'an tahay in khawaarijta lala dagaalamo, sida ay uga go'an tahay in maxaanku iraahdaa deegaanada dalka Soomaaliya oo dhanna la xoreeyo, si gaarana deegaankan weliba ay xoog iyo caqli wixii ay hayaan oo dhan ay isugu geeyaan si aa loo xoroobo. Arrintaas arrin ididiila leh bilowgii maxaanku iraahdaayey dib u xoreynta deegaanada ah waaye, waa ku hambalyeynaynaa, waa ku bogaadinaynaa ayaga iyo dowladda federaalka oo isla socdana oo iskaashanayana. Muxuu ahay deegaankan ilaahay idinkiis mar dhow khawaarijta waa laga weyn doonaa haddii alla yiraahdo. Mar kale mar kale hambalyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed oo nooc walbala iyo martaba kasta leh, waan u hambalyeynaynaa, waana bogaadinaynaa walaaltinimada ay muujiyeen. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maryan, maxaa rabtaa? Haye, waa bilaabata, ma diyaar baa raashinka? Maba karin. Macbuudko maxaad ka wadaa? Maba lay jeclee. Ee fasir. Ma rabtidno? Oh, haddan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna. Kuma garan. Marwa waa xarunta kaliya ee ka dhabayn karta riyadeenna. Afkaaga caana qabow lagu qabay.